qaar ka mid ah odayaasha waxa garadka dhalinyarada degmooyinka Balligubadle iyo Balecaban ee gobolka Hawd ayaa soo dhaweeyay go'aankii ay guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku muddeeyeen qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliland ee inagu soo foodlay. Maanta halkan waxaan ka soo dhaweynayaa guddidii doorashooyinka qaranka go'aanka ku dhawaaqday oo ah in la furayo ururadii siyaasadda. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ururada in la furo, taasoo ay gaadhay waqtigii la furayay ururada. Waanan soo dhaweynaynaa guddida doorashooyinka go'aanka ay gaadheen. Insha Allahu ururada lasoo dooranayana fariinalka waxaan uga dirayaa inay runtii u diyaar garoobaan doorashada ururada, taasoo ahayd go'aanka ay soo saareen guddida doorashooyinka qaranku. Waanan u taageersanahay go'aanka runtii ka soo baxay guddida doorashooyinka qaranka. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay doorashada ururada ha loo diyaar garoobo. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa go'aankii maalintii shalay ay soo saareen guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu leenahay go'aanka ay soo saareen waanu soo dhaweynaynaa, waananu taageersanahay ka degmo Balecaban ahaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan Soomaaliland maanta waxay cagta saartay waddadii doorashada loo marayay. Meel wanaagsan bayn maraynaa. Xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay inaan ku mashquulin go'aanka ay soo saareen Komishanka Doorashooyinka Qaranku yahay aynu u diyaar garowno sida ay u soo kala horeeyeen iyo jadwalka ay soo saareen Komishanka Doorashooyinka Qaranku. Waxaan la leeyahay ha loo diyaar garoobo, kubaddu meel fiican bay taallaa, aynu u diyaar garowno ciddii wax isla haysaana ha timaado garoonka lagu tartamayo. Haddii aynu ka hadalno codka shalay ka soo yeedhay ururada iyo doorashooyinka Komishanku go'aanka uu ka gaadhay amase uu ku fulin doono hawlihiisii, codkaasi wuxuu ahaa cod aad iyo aad u qurux badan. Dadweynaha dhammaan u raali geliyey oo ah Komishan Calooladay keenay muddo dheer isagoo ku soo shaqaynayay go'aamadii uu qaatay in uu labaclabac galo ceeb ay ahayd, laakiin wuu ka il horreeyey. Go'aan wanaagsan baan u qaatay Calooladayga. Sida markaa ay go'aanka u qaateen ay howlaha ugu dhawaaqeen sida ay u fulinayaan dadka u wada maqashiyeen, aad iyo aad ayaanu u taageersanay una soo dhaweynaynaa, gacmo furamaan ugu soo dhaweynaynaa. Magacaygu yahay Bashiir Gaabush, kana tirsan dadweynaha degmada Balecaban. Waxaan taageersanahay go'aanka ay soo saareen Komishanka Doorashooyinka Qaranku ee ay soo horreysiiyeen doorashada ururada. Waxaan leenahay doorashada ururada la gelaya ku bismillaysta. Waxaanu taageersanahay haddaan nahay degmada Balecaban go'aanka Komishanku Qaranku soo saareen, kaasoo ah ururada xisbiyada ina la furo. Waan ku raacsanahay haddaan nahay bulshada degmada Balecaban. Guddida Komishanka Qaranku go'aankay soo saareen ayaanu aad iyo aad iyo aad u taageersannahay, ee ah intii xisbiyadu ay soo horreeyaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ayaa Axmed Cabdilaahi oo ah dhalinyarada degmada Balecaban ku dhaqan. Waxaan leenahay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda soo saareen go'aankay soo saareen waan ku raacsanahay. Ururada in la furano mar kasta anagu waa ka jeclaynba. Doorashada madaxweynaha waxaan ka jecelnay in ururada naloo furo, maadaama ah ururkaanu jecelnahay. Aanu is leenahay hadh waxbiini qabanaya ka degma ahaan waanu rabnaa. Waxaan leenahay ururada ha la furo. Aniga oo ah Axmed Aadan Abiib, kana mid ah deegaanka Balecaban ee degmada Balecaban, waxaan halkan ku caddaynayaa in aanu taageersannahay mowqifka uu Komishanka Qaranku soo saaray, kaas oo ah in xisbiyadu tartamaan waqtiga loo qabtayna raallaanu ka nahay. Aniga oo Muuse Cabdillaahi Guuleed, kana mid ah odayaasha degmada Balecaban, waxaanu taageersannahay go'aanka ay soo saartay guddiga Komishanka Qaranku. Iyagaana xaq u lahaa markasta ciddii go'aamin lahayd iyadu bay ahayd saa ay soo saareen, waan ku taageersannahay. Waxaanu leenahay waad mahadsantiina saa iyo doorasho wanaagsan iyo ururo xisbiya soo baxo insha allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa ra'yi ka dhiibto arrimaha doorashooyinka Komishanka ay soo saareen. Go'aamada ay soo saareenna ka mid tahay xilliga muddada xilliga doorashada ay soo horreysiiyeen kuwa doorashada ururada, taas waxaanu taageersanahay doorashada ururada ay soo horreysiiyeen. Waana ku mahadsan yihiin guddida doorashooyinka qaranka Soomaaliland. Doorashada xisbiyada uu Komishanku soo saaray aad iyo aad baan u taageerinaa, aad baan ugu hambalyeelinaa. waxa la filayayna waa ururada doorashadoodu waayahanba. Ku hadlaya afka dhalinyarada degmada Balecaban,
waxaan aad u soo dhaweynayaa tartanka xisbiyada oo aan anagu horeba u taageersanayn. Waan soo dhaweynaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka go'aankay shalay soo saaray, waan ku raacsanahay. Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Bali Gubadle.